ayadoo dhowrii labaad saki cisha laga soo gudbaysay taxanaha gudaha hargeysa uga soconaya tababar mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani kuwaasoo la baryay qaabka ugu habboon ee u waajihi karaan ololaha doorashada somalilan ee ku aadan doorashada madaxtinimo ee xilligan fooddayn ugu soo haysa isla markaana ay bixinayeen khubaro caalamiya ayaa waxaasi rasmiya saaka loogu soo gunaanaday hotel ambassador ee dowladka koonfureed ee magaalada hargeysa waxaana kulankan faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha kambeynka doorashada u qaabilsan xisbiga wadani xamse khayre gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga wadani maxamed sidiiq cabdilaahi dhame gudoomiyaha garabka haweenka iyo sidoo kale xuseen axmed caydiin oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga wadani waxaanay ka sheekeen waxyaabihi ay ku kororsadeen inay dad caalamihi aqoon caalamihi khabiiro aqoon caalamihi lahi inay la eegaan ay go-aanka ay ku qaateen ee ay suurto geliyeen ay meel mariyeen taasna waa tallaabo kaloo aan ku hambalyeynayo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda IRI oo mar walba arrimaha dimuqraadiyadda kala shaqaysay somalilan ilaa muddo dheer oo 2000 ma garanaysaa 2 ama 3 ku siman kolley intaan ka warhayo waxa aanu halkan isugu nimid oo aanu treerin ku qaadanay sidii aanu waddankan dhibaatada uga saari lahayn oo u hanan lahayn haddaanu nahay xisbiga wadani aniga oo ku hadlaya magaca garabka haweenka ee heer qaran ee wadani halkan waxaanu ka barannay sidii aan turxaan iyo dagaal iyo qaylo iyo buuq iyo qabyaalad midna aan lahayn ee aanu u geli lahayn ololaha waxaan u mahad celinaynaa mar labaad khubarada nagala qayb gashay dib u eegidda qorsha hawleedka lagu eegayay istaraatiijiyadda xisbiga wadani ee kambeynka doorashada 2017 November inagu soo aadan Peter Macmalo oo ah nin khabiir laabo aanu qaadnay xagga iyo doorashada iyo diyaargarowgeedii maanta way noo dhammaystiran tahay istaraatiijiyadeedii waxaa noo harsan fulintii oo maanta wixii ka dambeeya noo bilaabmi doonta sida uu u fikiray xisbiga qaranka ee wadani waxa weeye olole nadiifa oo qabyaalad ka nadiifa oo dadka reer Soomaaliland oo dhan uu marti codkooda uga yahay weeye mabaadiida hagaysay sarajeedeedu waxa weeye waxaanu aaminsannahay in dastuurku uu xaqa doorashada siiyo qofka dhankiisa waxaa goobta ka hadlay Master Peter waa mas-uulkii bixinayay isla duruustan la xidhiidha dhanka ololaha doorashada waxaanu ka sheekay waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee uu kula kulmay Soomaaliland iyo sidoo kale kulan relationship with the media security arrangements on election day etc these are all part waxa laga hadlay qorsheyntii fulinteedii nabadgelyadeedii iyo warbaahintii intaba iyo waxyaabo kale oo runtii aad u muhiim ah en media laana campaign ma gali karno olole ma gali karno marka saxaafadu lagama maarmaan iyo halbowlaha iyo ololeheena kan intii waday tobabarkani ayaa waxuu ka soo beegmayay xilli xisbiga wadan iyo mas-uuliyiintiisu xilligan isku diyaarinayaan ka qaybgalka doorashada madaxtinimada oo xilligan fooda ku soo haysa somalilan oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa